soo cadaalad darmo ogalin soo da nimanka aa sharci darada ku xidhay ee ugu horeeyay Yuusuf Kaysa Cabdullaahi oo lagu qabtay cadaalad darro Muusa waan kuugu soo gali kursigaad ku fadhida hadaad isleedahay kursigaasad ku fadhii war shicib baa kugu fadhiisiyay kursiga shicib war shicib baa kugu fadhiisiyay qaar kamid ah haweenka magaalada Burco oo kulan saxaafadeed qabtay ayaa si adag uga hadlay qaar kamid ah mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Soomaaliland oo ku xiran jaalka Madheera kuwaas oo dhawaan lagu qabtay mudaharaadada ay dhigayeen xisbiyada mucaaradku haweenkan ayaa sheegay inaanay wax dambi ah lahayn iyagoo madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay inuu mas'uuliyiinta ku sii daayo si bilaa shuruud ah oo kuwan haweenka oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale dhammaan ummadda meesha taagan waxay isugu yimaadeen inay ka hadlaan xadhigga sharci darrada ee lagula kacay in mas'uuliyiinta labada xisbi qaran ee wax laaliya waxay ku jireen aanay jirin siiba Yuusuf Kaysa Cabdullaahi sida la sheegayo waxa loo geystay jirdil aad u badan waana dalkii dad kale ahaa waxa weeyaan xadhigaas waa cadaalad darro waxaan u sheegaynaa Muuse Muuse way ka dhamaatay waxaan aad wadar wax ka soconaya maaha talaxumayaashii talada ay ku soo dhiibay wax ka soconaya maaha waan ku hadiidanahay dal iyo dibadba waa lagu taagan yahay waxa lagu taagan yahay inaad iska dhiibto kursiga maadaama wax kuugu hareeri jirin lixda bilood ku hareeray inaan waxaan ku leeyahay iscasin lixda bilood ku hareeray waxaanu ku leenahay iscasin wax bariya ah ama baaqa oo ku soo direyna ma jirto oo nu ka bariyayna inaad nimada ku soo deysay bariyo laakiin waxaan ku leenahay sharci darrada ku xidhan nimankaasi sharci darrada ay ku xidhan yihiin iyo cadaalad darrada aad ku qabqabtay waxaanu doonaynaa inaad sii deyso maadaama aad ka xidhxidhay wadankoodii iyo dalkoodii haddii kale way ka fogaan maanta halka ay maanta taagan tahay nin walba 20 kilometer buu xidhan doonaa waxaan ku leeyahay ciidanka qaranka mid baan leeyahay ciidanka qaranka waxaan leeyahay waxaan waa siyaasad madaxweynayaal horna way idin ku yimaadeen qaar kalena way idin ku iman doonaan waxaan idin leeyahay ciidanka qaranka oo siyaasadda ku dhex milmila oo yaan la idin adeegsanin shacabkiina iyo mas'uuliyiinta dalka ay idin siman waxaan bartan kala hadlayaa Muuse iyo xukuumadiisa waxaan leeyahay Muuse dadku waa inaan kaantay inankeen waalid baan ku nahay ma fiicna inaad qayb kale ta bartilmaansatid ragga xiran ee madaxda ah ee xilxiratay sharci darrada ku xidhay waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba idoon bariya jirin inaad noo soo deysid madaxweynaha Soomaaliland waxaan leenahay inanka ina madaxi wada xidhan ragga wada xidhan oo dhan madaxweynaha waa inuu noo soo daayaa ugu horeeyo Yuusuf Kaysa ugu horeeyo kulli ragga wada xidhan waa raggeeni nimanka xilka haya ee aan u cidiyo ka kala tirsan wadani maanta maxaan idhaahdaaye iyagoo aan ku jirin mudaharaad aad xidhxidhay Yuusuf Kaysa ka mid ah niman badan boo garxajsa ka mid ah nimankaa soo daa nimanka saldhigga ka buuxa waxaan doonnay inaad soo deysid madaxweynow sidii aad ugu talagashay dalka waan usoo halgamay dhiig baan usoo qubay ayaa tiri maanta dalka adiga ciidda hoosteeda geliyey raggaa ku xidhan sharci darrada aad horta soo deysid dalkaagana sidaad ugu dhaartay inaad intaa lixda bilood ee ku harsan aad u dhaqdid hadii kaa ka laalaabo daa iska casil lixda biloodna iska casil hadii aad sii day weydo dadkaad xilxidhay ee jeelka ka buuxisay ee macnihii siyaad barre aado aad maxay heday aad sidii si aad isticmaalayso Muuse waan kuugu soo geli kursigaad ku fadhida hadaad isleedahay kursigaasaad ku fadhii ku fadhii maysid war ku fadhii maysid war shicib baa kugu fadhiisiyay kursiga shicib war shicib baa kugu fadhiisiyay ma garatay shicib baa ku doortay laakiin wax allaale iyo wax maanta aad shicibkii u qabatay oon xarig lahayn ma jirto ugu baan ku taageeri jiray laakiin maanta ku taageeri maayo danna kaamilihi saddan iga yeelay wadan dalna kaaga lahayn waxaa ninka dhalaankaaga doonayaa dhirraanta ninka dhirraantaada doonaya dhalaankaagu dhirbaaxa dhallaankaygii ayaad sheeshka buuxsatay saad awlaadii dhashada rabaysan saay tahay Soomaaliland maanta wax alaaliya wax lagu dhexaystay nabad baa jirta nabadina hadda maanta qirinqiir bay gashay Soomaaliland wax kaloo dhex yaali may jirin serfice kasta oo la bixiyo oo bilaadan ku baahan yahay waxay ku adeegsan jireen lacag tooday kula bixi jireen nabad bay dadku haysteen nabadiina maanta qirinqiir bay gashay qofkii siraada hadal wuxuu ka baqayaa xabsi taa marka haddii la waayo nabadiina la waayey de Muuse nin waliba gobolkiisu buu xidhan doonaa waxaan ku leenahay madaxweyne ha ku galgalmaysanine iskaga bax wadanka waxa weeyaan Muuse raggaad iska xidhatay aad bilaa macalaan ku xidhatay ee wax laala iyo waxay maanta aad ay ka yihiin meesha aad garanaynin dee naga soo gaaji oo noo soo dee islaanta kooraha magaalada ku gaajoonaysa mas-uuliyaddaada ay ku saaran tahay
حلبا كاسارن حلبا كاسارن كو حلحلن حلبا كاسارن كو عدالة الرضا آت كو حلحلن اسكح حلحلن بوكا دودي لوغين لها آدو ديدي تردلك آت كو سميسي واحد كو داد كردن سومالي لان والاقو داري إلهي باكاد دنبايا إلهي باكاد دنبايا يوسف كيسا عبد الله عبد المالك موسى عبد الله رقب بدن الله بالشيء ده الله بده حسب كحيران إيه أنت كرا راعضة وعن قاطع إنه نشى شرف لي عسير مقص علي حرية دودي مده حوينا يجي بعده حق بان خو دارنا عدالة بان خو دارنا عدالة دي عن خو دارنا ودو مسي تشعب كي يجي أنا الله بده حين حسب كاين ودن يا عودة واجي بربر كي عدالة ده هتكون حلوة سا حلو ما نضيع دي نصاب حي بعد أدمي والما حبط كودا وعدا توصل دشي دين مدهرات حق بانو لنا دورشتنا حق بانو لنا وأنا بحين كرنا وحوايا موسى ومدحويني وأنا سكرنا هنا أدوك مشاهد بس شايفنا سا أنا أقول مشاهدين بدن بالله أنا ومشاهدين تيدي سوم وأقول ما سيدا قال كيس فقشته وحوايا موسى خلق يا جاحد حدن يا دواعي بريمة حق تردي عدالة دكوا حدن حلاش وما نان هيني كرواين سيدا وعدالة دكوا سيدا وحرق دكوا سيدا وشرف دكوا سيدا أحمد محمد إبراهيم بقرة CBTV برعو.